inta badan waxa lagu yaqaanay samaynta laxamo aad u luuxda iyo waliba qaadistii heesaha iyadoo waliba dad yar oo aan ku jiraana aan ognahay inaad kamankiina tumato oo xagaa cuudkan ay tahay meeshii aad ka soo bilowday. Waan sugayaa. Dhowaan waxaad nala wadaagtay qodob kale aanan kugu ogeyn. Waa hees aad erayadeedina leedahay, laxankeediina saaratay, codkiina weliba aad qaadayso. Heestaas waxa la yidhaahdaa weliba aad bay u midho culus tahayo. Waana ammaan dee xad ka baxa oo aad iyo aada kub weeyaan reer Muqdisho. Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga jawaabayaa. Horta waxaa igu dhaliyey Aliyow, anigu horta waaniga safarada baxa. Dubay anigoo jooga baa meelahan laysugu yimaaday, dhalinyaradu ka caawisa mool, ana wax ka iibsanayan soo dhex gala, deedna dhalinyaro badan bay qabsatay. Waxay yidhaahdeen heesaa meel unbaad ka mistahay, maxaad horta dadka ugu qaybin weyday Soomaalidii inta kale. Midda kale maxaad u sheegi weyday meel walba qodobka taagan, adigu fanku xuduud ma leh, meel walba wuu fanaanku wuu heesi karaa. Kaagana waanu kula sidanaaye, kana noogu hees bay ilaahay. Markaa khasab bay igu noqotay heesta inaan sameeyo. Dooxa igu weydiiyeen, Dubay bay igu weydiiyeen, London bay igu weydiiyeen. Go'aan baan ku gaadhay markaa heesta inaan sameeyo. Kob weeyaan reer Muqdisho. Waliba aanad agwaana ka doonane aad adigu qoran. Haa, oo aan tilmaamo dhibaatada meesha tala. Dadkii dhibaatada u samray ee qarax dhushooda ka dhacay ee maalin walba dhaawac la sii siday hooyo ooyisa. Soomaalida kale way ka gobsan yihiin, taa xaq ee u dhabaraday midnimadu kuma jiro kaas. Aad baynu salaamaynaa. Aad baynu salaamaynaa. Dad badan oo bulshada Soomaalida ka mid ah waxay kugu taqaanay Muqdisho iyo Maxamed Fankiisu inaanay isku wanaagsanayn. Maantana heesta halkii ugu weynay ayaad ka bilowday oo gob weeyaan reer Muqdisho. Maxay isbedelay? Waxba isma bedelina, waxaan dareemayn in fanka la wadaago bulsho badanna iga maqantay. Maasha Allah, oo fanku aanu xuduud lahayn, oo fanaanku dee heestiisa halkaa u hargeysa ka qaado judhaba dee Muqdisho taalla. Dee hooyigii fankii Soomaaliland markay aad taagan tahay, dee dadka waa inaanad u tirin aad u heesto. Aad maasan tahay in badan maqan lay laxankii iyo codkii, iyo markana waa erayadii laxankii iyo codkii Maxamed Ciid Biike. Adduunyadu waa gabagabeeye, mahmah kuna baahay yar waa loo wada islaame. Soomaalay gesimaha, gesimaha xaqiiqada ninkii qod dheer u ridaa. Adduunyadu waa gabagabeeye, mahmah kuna baahay yar waa loo wada islaame. Soomaalay gesimaha, gesimaha xaqiiqada ninkii qod dheer ku ridaa. Bulshada, bulshada ku gafoo handada inteenana godob ka gala. Gul waxay naga qabtee caraaliyo gunnimaa ku hagoonka. Bulshada, bulshada ku gafoo handada inteenana godob ka gala. Waxay naga qabtee caraaliyo gunnimaa ku hagoonka. Waxaa uga golleeye gilgilka koonfuran kordhacay, Soomaalina wada gambiyey gariirkiiyo qaraxa dhacay. Gogol dadkii ugu samree godooniyo geeru galay, anigu runta kama gabanaye
irkiya shirkay damqanaye dadka dadka galban waha uga kolleyahay gilgilka konfuro ku dhacay somalina wada gambiyay gariirkiyo qarax dhacay gogol dadkii ugu samreeyay godooniye geeru galay anigu runta kama gabanaye garkiya shirkay damqanaye dadka gacalbaan undigya murtiday yes iyo odkana galbinayaba wagaman godobe geliyo fardabale somala iga gudoma undigya murtiday yes iyo odkana galbinayaba wagaman godobe geliyo fardabale somala iga gudoma galada eba baxsho karaad ku waxbu hagaaye gobweyaan reer muqdisho allah galada eba baxsho karaad ku waxbu hagaaye gobweyaan reer muqdisho galada ee baabaxsho garaadku waxbu hagaayay gobweyaan reer muqdisho maxamed waxa tiri nimanka dhibaatada iyo qaraxa 30 sanadood ee waliba ee Soomaaliland dhismaysi ku jiray u adkaystay ee u babacdigay wali rajada qaba waa goob allah ilaahay waa goob